kusoo dhawaada warka duurin macalin sida midiga fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saarko meel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabdi ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay qarax xoogan oo lala eegtay ciidamada AMISOM isla markaasina khasaare kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamada Kenya ayaa ayagana la sheegaya in mar kale ay dalka soo galayaan 600 oo askari ayaa loo asteeyay in ay dalka Soomaaliya loo soo diro faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa kolonyo ay la socdeen ciidamada ka tirsan kuwa midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda oo qarax lagu la eegtay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose qaraxaasi oo saacadihii la soo dhaafay dhacay ayaa waxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu qariyo aad u xoogan waxa ayna kolonyadaasi ahaayeen ciidamada AMISOM aadna u badnaa lagu la eegtay xilli ay socdaal ku marayeen deegaanka lagu magacaabo Shalaambood isla markaasina gawaaridii qaraxa lala eegtay ayaa la arkay mar qura ayo hawadaasi maraya oo gubanaya qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi waxaana halkaasi ku geeriyooday sida wararka hordhacay ay sheegayaan laba askari oo ka mid ahay ciidamada AMISOM halka dhaawacyo ay gaareen askar kale isla markaasina inta badan qasaaraha rasmiga ay qariyaan ciidamada AMISOM hase ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa intaasi ka badan sheegatay Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkaasi ay la beegseen ciidamada AMISOM iyagoona sheegay in askarta dhimatay inay ahaayeen miina baarayaal xilligii qaraxa lala beegsanayay ku howlanaa inay waddadaasi ka saaraan miino lagu aasay sida warbixinta qaarkood ay ku sheegeen Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyo kala duwan oo geystay khasaaro culus la eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada Afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac si kastaba ha ahaatee ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahin ah oo rasmi ah weli kama soo bixin hase ahaatee khasaare xoogan ayaa halkaasi ka dhashay ayaa la leeyahay dhinaca kale xilli ciidamada AMISOM la qarxinayo Kenya oo ciidamo aad u fara badan u soo diraysa gudaha Soomaaliya dowladda dalka Kenya ayaa qorsheynaysa in ciidamo dheeraad ah ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgallada AMISOM ciidamada ay Kenya soo direyso ayaa tiro ahaan gaaraya ilaa 600 oo askari sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay guddiga sare ee dowladda Ingiriiska sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ciidamadaasi lagu diyaarinayo magaalada Samburu halkaas oo ay tababar ku siinayaan saraakiilka socota dalkaas Ingiriiska Kenya ayaa ciidamada cusub ee ay u direyso waxaa la filayaa in ay qayb ka noqdaan howlgallada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM balse wararka soo baxaya guddiga sare ee Ingiriiska laguma sheegin xilliga rasmiga ahi ee ay ciidamadaasi soo gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya dowladda Kenya ayaa waxaa horay Soomaaliya uga joogay ciidamo aad u fara badan oo qayb ka ah howlgallada nabad ilaalinta ururka midowga Afrika hase ahaatee in badan ayaa la sheegi jiray qaar sharci darro ahay in ay qaybaha gedo ee ka joogaan oo Kenya ka socday howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo ka kala socday dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Si kastaba ha ahaatee xilli sidaani loo qarxinayo ciidamada Afrika ee AMISOM ayaa iminka dowladdaasi Kenya ku soo wadaa ciidamo dheeraad ahi. Dhinaca kale degmada af madow oo loo doortay guddoomiye cusub. Maxamed Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Amiin ayaa noqday guddoomiyaha degmada af madow kadib markii doorashada ay u gudubtay wareegga labaad ayna u danaasuleen musharaxiintii la tartamayay ee kala ahaa Yuusuf Xasan Xuseen iyo Maxamed Cabdullaahi Xaashi. Natiijada waxaa ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa degmadii ugu horreysay oo golaha deegaanka ay dooratay guddoomiye waxaana sidoo kale magaalooyin kale ka socdo xulista golaha deegaanka. Wareegii koowaad waxa ay kala heleen sida tan Maxamed Amiin 13, Maxamed Cabdullaahi Xaashi 6, Yuusuf Xasan Xuseen 2, sida ayuuna ku noqday Maxamed Amiin guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. xog xasaasiya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo wada qorsho muddo kordhinaya isla markaasina sababa yaab leh soo bandhigi doono ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in magacaabista golaha wasiirada iyo ansixinta ay qaadan doonto ku dhawaad 4 maalin taasoo ka dhigan in xukuumadda cusub ay u baahan tahay muddo ay ku diyaar garowdo si ay u qabato doorasho xor iyo xalaal ahay arrintani ayaa ah qorshe uu madaxweyne farmaajo dejiyey isagoo iska dheereynaya haddii muddo kordhin la sameynayo aysan noqon mid isaga ka timaada isla markaasina uu iska dhigaayo qof rabaa in doorasho waqtigeeda lagu qabto isla markaasina uu doonayo in uu marmarsi ugu dhigo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo waxaa isweydiin leh madaxweyne farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka waxay ku
heshiiyeen jadwal doorasho ra'iisul wasaare Roble waqtiga uu haysto aad ayay u yartahay haddaba maxay tahay sirta ku jirta in la soo daahiyo magacaabista golaha wasiirada hadii ra'iisul wasaare Roble uu ka baaran dagayo magacaabista shakhsiyaadka uu u xulanayo golihiisa wasiirada cusub ma wuxuu haystaa waqti uu howlo badan ku qabto ama maba jirto doorasho la qabanayo oo markii waqtiga dawladda gabaabsi yahay ayuu ra'iisul wasaare Roble iyo farmaajo codsi u dirsanayaan golaha shacabka si ay u siiyaan muddo kordhin isla markaasina sidaasi marmarsi ay ku timaada hadii ay dhacdo in ra'iisul wasaare Roble uu codsado muddo kordhin ma ku eed la'yahay madaxweyne farmaajo jawaabta oo fudud waa maya waayo howlaha hortabinta leh ee dawladda federaalka soomaaliya waxaa lagu hagaa siyaasadda madaxweyne farmaajo tillaabo walba uu qaadayo ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya waa mid ay isla og yihiin madaxweyne farmaajo oo horay loogu soo ballamay madaxweyne farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu marin habaabinta badnaa horay soomaaliya uma soo marin shaqsi ku sifoobay been ballankabax iyo khiyaano qaran xitaa maxamed siyaad barre taariikhdiisa markii dib loo fiiriyo wuxuu qaadan jiray go'aano geesinimo leh haddii ay rabaan haqal danaadaan laakiin maanta waxaa soomaaliya haysto madaxweyne bilow iyo dhammaad ka samaysan been iyo khiyaano isdabamarin waxaan sugnaa waa golaha wasiirada la daahinayo magacaabistooda iyo codsiga ra'iisul wasaare Roble uu jeedin doono golaha shacabka mar dhow isla markaasina madaxweyne farmaajo oo gadaalka riixayo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo 3 sano iyo bar soo marin habaabinayay ma kula tahay in doorashada jadwalkeeda ay si nadiifa ku dhici karto dad badan ayaa isweydiiyey sida fudud oo madaxweyne farmaajo isku dhiibay hase ahaatee khiyaanada iyo maleega uu wado mar dhow ayay soo bixi doontaa haddii ra'iisul wasaare Roble uu golaha shacabka ka codsado in muddo loogu daro waxaa soo bixaysa maqastii uu madaxweyne farmaajo diyaariyey dhinaca kale warar hor leh oo ka soo baxaya sababtii geeridee cali khaliif galeer iyo xog la soo bandhigay cali khaliif galeer oo ra'iisul wasaare ka soo noqday soomaaliya ayaa isagoo 78 jir ahay ku geeriyooday magaalada jigjiga ee caasimadda ismaamulka soomaalida etoobiya sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka cali khaliif galeer wuxuu u dhintay xanuunka caabuqa 19 wasiir ku-xigeenka caafimaadka mukhtaar yuusuf ayaa shaaciyey in baaritaan kadib ay ogaadeen sababta dhimashadiisa balse waxaa soo baxaya warartaasi khilaafaya cadaani hirmoogi oo ah hogaamiyaha ururka ONLF ayaa sheegay in Cali Khaliif Galeer la sumeeyay isla markaasina jirkiisa uu idil oo isbedelay odayga cunta ayaa lagu sameeyay baal la yiri wuu shubmay wuu matagay qandho ayaa qabatay jirkiisana wuu isbedelay jimcadii bayna bilaabmatay howshaani ayuu yiri hogaamiyaha ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sababta rasmiga ah ee ka dambeysay geerida Cali Khaliif Galeer mana jiraan baaritaano la dalbaday oo la sameynayo dowladda Soomaaliya waxay magacowday guddi qaban qaabinaya aas qaran ee Cali Khaliif Galeer lagu aasayo balse ma jirto wax baaritaano ahay oo ay ku dhawaaqeen si loo ogaado sababta uu u geeriyooday dadka siyaasadda falanqeeya waxay malaynayaan in ay jirto cadaawad hore oo kala dhexaysa Itoobiya maadaama uu sanadkii 2002 ciidamada Itoobiya ka saaray gedo oo ay ku sugnaayeen muddo 4 sano ahi si kastaba ha ahaatee Allaah u naxariisto ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.